qaaday amar qaybta dambe hernia ama abdominal hernia. So abdominal wall for example adan hesto abdominal wall adan hesto sano kale etay halkaan oo aan dhaane umbilicus ka wad umbilicus ka meesha aan dhaane soo ma waxa leenahay abdomin kaaga waxa dhici karto waxyaabo kuuskuusa inay soo baxaan adrenis masis iriyashan iri hada tilmaamayo waxa ka soo bixi karo wax masis ah wax kuusan nabarnaan ahayn qofka xanuun aan ku hayn waxa loo yaqaan hernia la hernia waa ma marka erega hernia marka la sharxaa lagu sharxaa protrusion la protrusion of an organ organ wuxuu ka soo baxaa godkiisa wuxuu sameeynaa wuxuu ka soo bixi doonaa inta liir hadda aan sheegno so liiris ka tirnay sin salo kale bartoon muddo beenno sawirka hoos salo waxa dhacay meeshaan oo kale haysta mandhiirkii oo kale sa for example gool mandhiir aan ku haysta small town amal ku soo qaad small town wuxuu sameeynaa wal kana tariiq maayo wajah ma macna tir kadib gobolkii inta staan halkaan soo galaafay qofka markaa caloosis taawatid area kamida abdominal wall waxa dareemaysa wax kuusan inay ku jiraan marka aad kiriixdo qofka hernia common ka hadlaya marka aad kiriixdo qofka wax xanuun ma dareemayo wax kuusan una arkaysa most common ku qaar qofka strangulated noqotaayo way la laabmataa mar hadii la laabmatana xanuun ay keenay because meesha way dhimanay balaas blaayga xirmay adoon ciirkaas oo dhimanay qaliina loo sameeynaa gobolka mandhicir dhinta waa laga soo bixinaa labada gobol fiican la isku kabaa marka hadii kalena uusan strangulated ahayn bis iska yahay normal hernia iska tah wolka ay soo dhex bixisaa dan wax ina buru ku jirto ama leena doona wolka marka taawtin ina buru ku jirto ama leenaysa marka hernia waa maxay protrusion of an organ leena inuu ku soo dhex duso waa organ organ ku xun kara small intestine large intestine noqonaa inuu ku soo duso marka on abdominal wall layers abdominal wall layers layers aan tirneyn layers uu hooseeyo inta la soo gaarin muruq ma aragto organ wuxuu sameeyaa protrusion oo sameeyaa soo dhexdusa marka waxa loo yaqaanaa hernia la tiina marka aanu imaado erigan kale hernia waa maqashin erna ahaan waa maqashin erig soomaalinka ku dhaqaaqis xidhaadaan erno ernadu waxa ku ogtiina oo maleynaa badanaa taranka xaggiisa iyo lagu maqlaa oo maleynaa soma erna qofka lagu arkay way jirtaa inguinal hernia la waxa ku qaadanayna casharo soo socda laakiin hernia meel kasta ka dhici kartaa esophageal hernia jiro esophagus gudka u galaa hernia ka dhacdaa jirto abdominal wall hernia jirto oo haddaan sharxay inguinal hernia jirto oo ragga u badan waxaa jira femoral hernia oo dumarka u badan marka waxaasna waa barnay laakiin erig haddii kadib hadii lagu dhaho waa maxay hernias waa inaad dhigi kartaa protrusion of an organ in markaasi waxaan ka hadlaa abdominal wall joogaa dhow markaan ka hadlaa inguinal inguinal dhe okay hadda lagu xalayna abdominal wall layer noqso dhex okay mazalis ab mazalis kan kusoo hadlaynay so afar hab maayn shan hab ay aan hab ma dhay ya mishay kartaa har muruq oo aad u yaro abdominal wall laga helo kaasoo boqolkiiba 20 dadku ka maqan ari gana baramidal murqi istoodar dal murqi shaqadee noqobtaan kuma ugu hadlo murqaha abdominal wall hadii uu weydii shaqooyinka ay qabtaan gooni gooni oo soo arag laakiin common waxa leenaa waxay flexion ku sameeyaan vertebral column qof murku soo laabay qof murku soo laabayo waxa leenaa flexion wuxuu ku sameeyaa abdominal wall sidoo kale rotation of trunk qof markuu is wareejinayo saan dhaaya geesaha markuu ku wareejinayo waxaa qayb qaadanaya abdominal wall muscles ka qayb qaadanaya sidoo kale lateral flexion of trunk qofka markuu saan dhaayo lateral flexion waa ka ama lateral flexion right the left out dhaysa sidoo kale wuxuu caawinaa expiration waxa ka dhigsan hore oo soo sheegnay wuxuu kale qayb qaataa inuu sar u qaado inter abdominal pressure faa'iido leh ama inaad inter abdominal pressure no saruqo saddex arrin muhiim ah jirta oo binaadanka imaado waa defecation waa micturition waa jaal dibadda defecation waa saxaro
مجريشن waa kaadin jaal dibirshin waa taqaanin in caruur la la meel ma la la waa mar ka dhaleeso ay soo riixayso cunuga bushku sameeyayso waxa isticmaalaysa abdominal wall muscle isticmaalaysa suuli marka tagtid aad saxaroonaysid hawaye waxa isticmaalaysa abdominal wall muscle isku ognah soo kaadado kala saas soo kala qayb u dambay kaad in aad isku bush gelisid al raasay kugu harn dhuni jaas way soo ma marka waxa u baahan tahay in aad bush gelisid taas waa marka abdominal wall muscle iska riixaysa then kisiyar u dambay saas ku baxay marka aad oo dil u weydiyo abdominal wall muscle iska common ahaan u sheeg inta ina soo qaadi kartaan kaarba laakiin marka aan ku dhaho transfers muxuu qabtaa gooni oo soo barna gaas oblique muxuu qabtaa anterior external internal ku ahaado gooni oo soo barta okay inta waxa galina marka ibaana aad muhiim ah waa nerveski iyo blood supply waxa dareemi la gabo gabina ku jirno soma mar hadii nerve blood supply maado sida horta sawirka aad u jeedaan daraad ma idin sheegay intee ka taaganahay venous posterior ka taaganahay waxa arkeynaa marka abdominal wall key waxa arkeynaa mesh branch hadda ka shirxayna gadaal idminus waxa ka dhigan tahay leer ku hore arki doona sawa sawa akhna markaas bertonium ex bertonial fat kadib halina hay transfer mazaladiya kadib taha ila skin ka kima hadda hore ku soo bilaabay gudaha galay soomaayn had gudaha soo bixay branch soo aaday halkaan waxa ognaa horta liver ka ku fadhiisto iridan liver ka iskale so faa'iidada ugu jirta liver ka inuu iridan fadhi waxa kamid ah saan ognahay liver ka laba loo qaybiya right iyo left loo qaybiya right iyo left loop laba gobol waa labadaas gobol waxa kala sooco falciform ligament falciform ligament wuxuu ku dhagan yahay abdominal wall ku dhagan yahay asigana asay liver gooni ah uga hadla falciform ka wuxuu ku dhamaan doonaa ligament la yiraahdo ligamentum teres iyo ku dhamaanay so ila isdax ligament ya jiro kuwaas oo loogu talagalay in liver ka isku hareereeyaan lugisna u qaybiyaan adatta ma liver ka ka hadlayo in sharxi doona taas marka waxaan rabaa inaan fahantaan laakiin nervous blood supply inta soo dhaxgala meel banaamay yaraa mis meel ku dhuntaan idminu waxa dareemina mar walba dhuntaan sida meelahan hadda ugu jeed marka tartiib sawirka sharxina u tageynaya okay meesha waxa haysana bertonial layer waxaan u jeedaan bacad amal ee baamah ya bertonial membrane wa so extra bertonium bertonium soo madina daanay bertonium ka haysana bertonium ka meelo wuxuu ku sameeyaa fold meelo wuxuu ku sameeyaa wax liilaado fold fold mid raaso barne wa duub ma macnaano so layer kum ku san yahay imarku isku laaban yahay isku mid maamazo sama marku laaban yahay waad kaana xaleena marka fold iska haysan idar wuxuu noqonaa lateral umbilical fold oo halkaana sawdeediin waxaan ku maro blood vessels ka ku maro muhiimadda waa taaya muhiimad ma maadna ku baro lateral umbilical fold inoo jira ma ee waxay tahay lateral umbilical fold waxa maro blood vessels iyo nerves ka ku dhunt madamo lab yahay ama duub yahay waxa ku dhex jira leenahay blood vessels sidoo kale in the midline waxa haysana another fold ay haysana waxa loo yaqaan medial umbilical ligament ta liirada oo macnaheedu taa macna fold waa adag yahay maadaama adag yahay ligament ku magacaabeena sidoo kale waxa haysana marka qaybaan dambe another loop kale haysana saw jeedin waxa loo yaqaan marka medial umbilical fold ay leena marna waa medial median medial ecclinia erectile lab waa medial median ecclinia so waa meesha ay mara marka xaleenahay blood vessels marka la joogo abdominal wall blood vessels kooda wuxuu ka iman doonaa waan arki doonaa belfi ga xagiiso ka imanaa blood vessels wuxuu ka imanaa belfis superficial epigastric artery alilaada ka arkeena tartiibkan sidoo kale waxaan helaynaa venous sida dalga u jeedaan hadii arteries ay keenan dhiig yaa ka soo qaadaya walka marka la joogo waxaa ka soo qaada leena venous ka abdominal wall medical ogaada venous ka abdominal wall waxay ku shubaan dhiiga liver ka ay geeyaan waxay u mariyaan portal ka u mariyaan dad waxa arkaysiin adoo beer ka jiraan beerki ka xanuusayeen dan waxa barraayo xididaha abdominal wall ka caadi ah arkay baartaan waxa mu baan qof dharka nuki laga siibo ambalikaas ka hareeriis oo dhan waxa arkay xididyo kuus kuusteen
ترتوس سمين سواكم كوم وانا بربران قف دائرتي مرك حذاء ميلان كجرا أسانو كلا هدي بربران قف كاس بيرك حنوسيا واي باك أبو سمين أنا بريشر باك أبو سو دي جل رب هارين أصعد دي بالوسوع لنا حذاء مع سمين أمر يا دي هرو وذين والوسوع لي تبض عملك صغاد تبي بي ودي أفك كحربل تبض مع سمينة بريشر قديم ولا مرايو وحاليا تبض بهديسا هري أد وقت كان هنا يبحضه why for the pressure مركادي مهم تأيدا مركاني ما نصبر فيش يلا سيد عادي هراء وصوش يعني كسب بلا وحن أنا seven إلى لقي ماذا تي two ألف لقي ماذا nervous محلي هذا قوان يا nervous عادي كه وان ترنينه تي واه thoracic seven لايو two ألف انت سيجري كم مرة إيش هاي؟ أوكي. سير عادي كه صبر كان فيري. أبدومينغ واحد عن توك بلاودا. سو ده فرام سما. خوز دي سي أبدومين لا. سو هدا إما دمر كا. In terms of nervous day ما دان وحسين دون وامح. Nervous كم حلو يغنا؟ Nervous فيرام حلو يغنا. رب nervous ملا. حلوه قناه انتركوستال نيرفيس الله انتركوستال نيرفيس كا وان كهل دينو واتي كسو بلاو 7 الى 10 سبتمبر 12 الى تي 10 بدنا اي نقطه تي 7 الى تي 10 بحيث يا مرك ابدومين كسيا سو هل كان فيرو عايزنا سب كوستال نيرف سو جي دان وحو كسو هوس بحي كان او جي دان وين كان وبوغيا دافرام كو دافرام كو خليه دوليلو عشرة دماغك برندونا منو إيزوفاوس كامرو إيزوفيجا لهيت سالا منو حمر سأودي دان أورت حمر أبدامنا الأورت سو سيدوك لو حاجة سنة إن فرتبرا من كل جوجو إلو هايبوغاستريك نيرف هاي سنة وحاجة لو هاي سنة قيبها دمبي إلو إنجوينال نيرف كوان حلو تلقى السنسيشن سيان بلفيك أنا بلفيك وأركن لكن هذا مهم إن أكسو بلاوت إنتركوستال وحنو دمبيو سبقوا صلاة دمبي. سو سبير كام وين تهدى أشيء جين لفير. إنرفيشن كا سان سيعنى كسب بلا تيزم إلى تيتو ألف واحد. سنتام سحالو سيد دابيل حتى ألوان علو سيد درامر كلي جو درمتام مر كلي جو. سنسيشن كمنا درينغ مر كلي جو. سه هذا أني بكل أوجان نمبرهان سبير كام. مش وفي عنا كنا نمبرين كلي شيء. إنتنا سي فور إنتنا سي تين. إن فور الدين قط كم حنا قنا 3 2 1 كم 5 حنا قنا 6 7 8 9 إسكان تو أكان هذا برين كرتي دوا هذه كاستان وياي وهايستا 11 12 هايستا كلر قاس بدل عيارو نقصما الوانا هايستا سنسيشن جوا كامر سمر كادو حالنا هاي كسب بلاو ما دامو عندنا هنفيري إيري عندنا محل سكولا خلاص معس بيجن فيرا يا ابدوم يكون كاسكو درنال ما قاعد يجن مع الله عليك مع ترنجي الله ترنجي ميقا وقيمين لاوا لاوا معي كريم ثوركيس يا ابدوم انا وقيمين هاكا مارك نمبر لح كوكال قوش تضوي حيكو سيو وحي جوكتا ابدومين لح بحيكو كورين وحي جوكتا ثوركس ها جوكتا برای ویزلیس کمر کلی جوا کامر که حالا نو حسید دانو سبیر و ابگاستریک و گذال کی ایمان آیو و مزلیس کی ایمان آیو مر کلی جوگو ابگاستریک مر کلی جوگو لبا لو خیبیا لبا دو حالنا ابگاستریک مر کلی جوگو لبا او خیبیننا لبا دو محکلین سبیر ابگاستریک فیزل ایو حالا نای انفیر ابگاستریک فیزل متكي بحكم كوية أمريكا أرتري إيفين متكي بحكم كوية أرتري إيفين وكوية أنت أنا يقول لي دونا إيد أمريكا نجوا وحنا هستا superior epigastric vessel إيد أمريكا نجوا وحنا هستا inferior epigastric vessel كاسو abdominal كيسين دونا يك يسين دونا كنا سوق هذا دونا مادام vessel علينا vessel مسكوب جرا أرتري إيفين مسكوب جرا أمريكا vessel استعماله سو هذا أركتان لوان كلر
قدوت مر المحل هذين ارتري مت كان بلوك انا محلنا فينا رانا وحمر مر فينا مرك اركو لاين اركو لاين وحي كوريو وحنا استا سوبيريور ابيكاستريك وحي كوس انه اسكفود وحنا استا انفير ابيكاستريك اندوك ايما هورا ايدين كو شيغي بلاس بلاي وحو كيمانا ادنا بلفيك صبر كان ساوجي دان ماشي واخا كو دمانا ابدومينال اورتا waxaa ku dhamaan doona halkan abdominal aorta ku dhamaanay abdominal aorta oo kala baxa marka two division uu sameyn doona sabjeedan laba division uu sameynayo waxaa la kali yiraahdaa right iyo lefty common iliac artery kan oo kale waxay noqonaa hadda for example right iyo xiga soma right common iliac artery kan waxay noqonaa lefty common iliac artery uu noqonaa saalo gal right mid kibo yaa isku mid leway mid kibo hadan labo qayb samaysaa u jeedaan laba nooc kala hada wuxuu kala noqonaa marka external iyo internal uu kala noqonaa kan gudaha gala waa kana pelvic organs ay doon maxa dheena internal halanaay iliac artery alaa mid kibo aan ku soo aadaan maxa dheehe waa kana external iliac artery external ku xaqafar amaay superficial epigastric artery ka faramaa sidoo kale waxa ka faramaayo kan waxa u baa abdominal ku aada skilaliya waxa aada abdominal wall oo aada oo superficial epigastric artery deep circumference iliac artery is superficial circumference artery na waxa ay doona marka the pelvic ila iyo hip ki aada ayna waxa ku barnaa pelvic iyo lower rib ku barnaa laakiin hadduu waxa ogaata hada imaado abdominal wall ka abdominal wall superficial iyo waxa qalqaan dhiig dhiig markii la joogo gudaha dhiig yaasina superior inferior epigastric artery yaasina marka joogno dhiig layer maqaarka imaam markaad maqaarka caadiga iyo murqaha qaybaha kore ee banaanka anterior imaam yaasi adullo maxalena superficial epigastric artery dhiigsiyale adoo markaa waxaan ku weydiin karo waxa ay noqonaysa superficial epigastric artery to keymaad kursigiisii sheeg maade wuxuu ka imaaday external iliac artery external iliac artery to keymaad wuxuu ka yimid right iyo lefty common iliac artery mid aad u halena ogaadaya maadaama aad halina aan sharxa dhinacaana same da sidii la waya dhinaca kale maxaa ka baxa leftigan waxaa ka baxa external sorry waxaa ka baxa external iliac artery oo ka baxa superficial kan oo ka baxa internal oo ka baxa marka waxa leena binaadam galab mar walba laba dhinac waa two sides waa marka labada side isa sufaan haday maado marka external iliac artery iyo superficial waxa ka imaadaan leena soo raarwa superficial waxa ka imaada external iliac artery external to ka imaada waxa ka imaada leena common iliac artery to ka imaada common iliac artery abdominal aorta ka intaas qabanaysa venous ka hadaan sheegayna waxa loo yaqaan marka bara umbilical venous ah bara umbilical venous maxaa lagu daa venous laga helo waa hareeraha umbilicus laga helo hadaan waa idin sheegay inay barbaraan sababahan waa sheegina inta ku shubaan waxa ku shubaan left portal vein hadaan maadin dhahay skin care wixii laga qaado iyo abdominal wall wixii laga qaado inta la geynaa idin dhahay liver soma liver ku waa kana inta loo marsiina portal vein ka loo marsiina soo mar qofka beerka duug jirin yahay beerkaas uu sawo marka portal vein ka pressure kisi inuu kaco abdominal wall kana xeedaha way barbaraan capitis medusa alla markii clinic la joogo kii kala baraa waa kana hadda idin sheegaa macnaane falciform ligament marka calaana wuxuu mari doonaa marka behind the falciform ligament waa max waa ligament kaas oo kala soo caa liver oo kala qaada right iyo left oo kala qaada salaam ay kana kan ku waa kana right kana left ya sorry sawirka saalena oo imaaday sawirka waa kana fiid sawirka hal mar fiiri waxa jeedan qofka abdominal wall kiis ka waran sawa normal miya waxa aragna inay barbareen xidaha fiid xidaha maxay sameeyeen dilation ay sameeyna xidaha maxay sameeyeen gaaray dilation ay sameeyeen waxa loo yaqaan marka way barbareen
بربر كانوا كله كلينيكال اهم حلو استعمالها مقعه كابت مدوزا الله كابت مدوزا سؤال شان فيه مركو حليه what is the clinical finding وامح على مدها الاركيكال سؤال شان حلنا what is the clinical finding وامح على مدها الاركو هدي دعده result of backup هدو ديب وصول لابتو ديجي ديجاسو كسو لابن ايو بارا امبليكال فينس كسو لابن ايو ديجي هدي سيد لربي بحقه تورتين وهرو سعودة بيركا بيركا لقسي قاد ودنها لقيا لسو بريجيو شاكاس دي لواي كور بيركا بحيو سميهي ديجي ديب وصو علي بيركا دو ديجي ديب وصو علي سيدة حالة فلو مهمة لقاس ابدوميك مركلي جوغو إذا فاقوس كوده أنا أسكال الله وده يأمبالي كاسك سيداحده سيداح يس دولي البرو إذا الغفكة وحاقود عكار إنو ديك متاقو إذا فيجي الفرايس وحالا ينو قدع سيداح دام مالفيري إذا رحانا أنا إذا فاقوس ديك إنو كي ماذا غفك ديكو متاقا محالو يقانا إذا فيجي الفرايس سالا إذا إن آن أسكا ديك إماذا محالو يقانا همر هايدي سالا حذية بربرا بواسير أو تقاني ديك لكن قفل بواسير قوم علاه ما إنه بيرك جرين يا لكن عنك وذا قفل بيرك حنوسن محافلية وامعنا محافلية شدد وبيرك لكن كوب كدي وإيمانا همرايدس ما أنا قفل بواسير قبو بواسير ده قبتيد وحصاب برتاني إنه بيرك حنوسن تأمان إدمين قفل ببيرك حنوسن وبيرك يشغل جوجي بواسير ويلان كرام لكن قفل ببواسير يا شو بيرك مك حنوسن سيوفوا ذا إن دعوة كتاسوا يا قفل بق همرايدس قوى بيرك محنوسن لكن قفل بق بيرك حنوسن بيركيسة شقاد جوجي ليكسو علنا بواسير وإيمانا بواسير كوح كلامان وفينس كهدا عبرنا فين هو بالارتي كوستي بنانك صوب حوا صمردت وحلي نمر كوسنا يويالك نمر ما حدد كيو حلا واي وين هذا وبنانك صوب حوا سيد كانوا كلا تفيد هذا بدومين كحديث متتابعون كده ما لكن كيس كان دوكو يمال هذا عادة وتتابعني وحلو يقانا كبت مدوس الله مركبتان هوري ماشي أقول مين نغل